مشرح جامع سمتر ورسمه او لو يقانو هكذا كان ميدا مرشحين تا حزبiga muhaafidka ee kulmiye uga tartamaya degmada berbera ayaa si ballaaran u soo bandhigay cududa taageerayaashiisa uu ku leeyahay magaalada xadda gobolka saaxil ee berbera iyagoo socod ku maray jidadka waaweyn ee magaalada berbera kana soo dhaqaaqay xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada berbera waxaana musharaxu taageerayaashiisa kula hadlay xarunta 26ka juun ee magaalada berbera halkaasii oo ay musharaxa si weyn waxaan idiin rajaynayaa maanta sidaa baxadka u taagan tihiin aniguna inaan ka dhabeeyo dhammaan jamhuuriyadda somaliland xilka ay insha allahu tacaala inoo dooran doonto inaannu ka dhammayno waqabadkaynagu ku ekaan maayo gobolka oo qura waxaannu saari doonaa xoogga insha allahu tacaala bilixda magaalada haylaanka magaalada tombalaanka musharax jaamac samatar warsame hakada ayaa ka mid ah murashaxiinta sida weyn u soo bandhigay cududa taageerayaashooda ee taageerayaasha badan ku leh magaalada xadda gobolka saaxil ee berbera abdikariim siciid saalax honkeybal tv berbera